بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله قدوميها أغل شعبك يكو حجي النديسة قدوميها أغل كسراء يكو حجي النديسة حل دبانة الصوماليات إلا بدا أغل قدق الدورة شوينك شرفك له أما أنا دل إنتان هدى عرقني قف كستا أو ماشا فردية صفادة أو كفرديو إذا ماذا أمني جاي نسوق هيا دلين يرادا وررك تبين إيسا صومالي دا كفر سنة إيسا تلبيشنا دا ميل كستي جوغان عالم كجوغان يقف كستا أو فردية ماشا صفادة أو كفرديو يتايتل كو كسف فردية با وحن دكو سلامة هيا سلامة إسلام كاس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دبادت ما أنت ومالين تاريقة ومالين أدخل حرنا يسين هداتين حل دبانه قفكي ودن كان أدكو آمن لهيدين ومالين أدقف كستا أدمي سامي سين وحن فيلا يا إنا أنكم ميسامين قبيل كود شيء يرركو كسو جيدو يدغاله وبحينه هيو iyo waxyaabaha riixaya ee dawladaha ajnabiga ee dabada ka wada. Waxaan rajaynayaa maanta umada Soomaaliyeed inay indhaha idinku soo hayso. Umada Soomaaliyeed muddo badan bay waxay sugeysay dawlad xoogan oo u adeegta. Dawlad adeeg samaysa maaha dawlad ka adeegata. Maanta awood gacantiina ku jirtaa Ilaahay maana gacantiina geliyay. ومدى الصوماليات رجوين أي قبطة إن أدمانتا دادك إذن هوريميت مرشحين تا إن أدوارتان ومدى الصوماليات كي أقوها بونا كي أقو أمانا بدنا كي حولاها ومدى إسكي إلى لنا هي كي أقو كرتدا بدنا كي أقو عادل سنا كي أقو أركتدا ديرا إن أدادك كالحولتين waxaan arkay baarlamaanku inta badan waa faaruq waa nasiib darro weey dadkaasi waxay ku tala galeen mamax jaago aan bay gaareen qofkay u codaynayaan sababtoo ah waxay ahayd in dadkan qiimeeyeen qof kasta qudbadiisa la dhageysto oo lagu qiimeeyo qudbadiisa ee wadanka wuxuu u qabanayo haddase waxaan arkay koorumki xataa inuu san dhameyn aad bay nasiib darro u tahay waxaan rabaa inaan iskiin sha iskiin baro dad badan waa yaqaanan laakiin waan iskiin barahaya waxa laga yaabaa inaan deeply i aqoonin waan iskiin barahaya waxaan sheeganahayna waa wax facts oo shacabka Soomaaliyeed ka marqaati kacayo wax mala awaal ah ma aha anigu horta agoon yar oo shan jir ah anoo shan jir ah emel tur a e abar a sida hadda jirta e gaaja a e cudur ka jiro aya abahay ku dhintay hooyaday way xanuunsanayd anaka dhana waan xanuunsanay wax raxmad ah qorax kulul biyalaan gaajo islaan eedaday ilaahay qeyr hasiya dhimatay allah u naxariistay ayaan soo wadaanay nin kale oo daadi iga yareed ah professor yusuf la dhaho indiana university professor ka ah waxayna keentay muqdisho saddex bilood miya ma aqaan markaan ka soo kabtay cudurkii iyo gaajadii iyo malnutritionkii ay eedaday waxay geysay meel la dhaho college orphanotrophy ee xamar jajab ku taala meeshaas aan ku soo barbaaray ilaa 18 jir qabiil ma arag qoys ma arag reerna ma arag anigoo weyn oo xoogay iga batay oo kubad ciyaarahaya ayaa lay arkay dadkaygu arkeen hebel idhaan nikaasan ay horta wadanku xaq ku leeyahay waligaa tan yaraantaydi waxa ugu jiray dareen Soomaalinimo dareen wadan baa ugu jiray dareen qaran baa ugu jiray wadankani wadan aan aad u jecelahay weeye shacabkani shacab aan aad u jecelahay weeye siyaasad ma rabin dabeecadaydu waxay ahayd activist u dagaalama xuquuqda iyo wax iyo dulmiga diida siyaasadna rajo aan kala ahaa ma jirin
siyaasada waxa soo galiyay wadanka anigoo 29 sano ka maqan markii maxkamaduhu ay qabsadeen ayaan wadankii aan u hiloobay ayaan imid aroo wadan ka noqday ee ku noqday London ee dadkii kicinahay ee dhahay wadankii lagu soo noqdo wadankii dib aan u dhisno ayaa hadana wadankii dawladda Ethiopia soo gashay si xaq darro ku soo gashay halkaasan ka bilaabay dhaqdhaqaaq waxaan kamid ah dadkii aasaasay ARS dadkii aasaasay baan kamid ah dabadeedna xildhibaan baan noqday dabadeedna waxaa la iga dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir gobolka Banaadir oo ogtihiin markaan qabanahayay xamar qofkii joogay siduu ahaa magaalo mugdi ah wasaq ah bahla galeen ah dadkeedu uusan isu socon saddexda galabnimo markay gaarto qof kasta uu ka xiroonaa qof kastana meesha qoraxdu ugu dhacdo uu seexanahay magaaladii sidaas ahayd dhaqaale ma jirin ciidanku taakulaynahay ma jirin awood adeegsan karta ma jirin cabsi adiga socodkaaga cabsi ahaa magaaladaas markaan fiiriyay saddex arrin baan arkay inay muhiim u tahay saddexda arrin waxay ahayd magaaladan in magaalo loo ekeysiyo la nadiifiyo waa magaalo 24 sano aan wasaq laga qaadin magaaladani magaalo nuur leh oo nal ka daaran oo dadku sidaysu arkaan in la nuuriyo marka shan degmo ayaa gacanteena ku jirtay shanta degmo in amni laga dhigo oo shanta degmo bal amnigeeda la xoojiyo saddexdii anoo la kaashaday dadkii ila shaqeynahayay oo garab ii ahaa oo ay ka qayb qaateen iyo bulshada Soomaaliyeed ayaan ku guuleysanay waxaan xasuustaa qashinka waxaa laga bilaabahay iskaashatada baabuurta Muqdisho Banaadir ayaa 72 baabuur bay nagu tabarucdeen qashin ku qaadan waan ku guuleysanay waxaan ahay haddii waa faani faankaygana waa run waxaan ahay qof aragti dheer leh waxbaan curiyaa waxna waan fuliyaa waxaan curiyana waa ka miro dhaliyaa gobolka markii la ii dhiibay waxaad ogtihiin fikradahan curiyey waxaan curiyay wax la dhaho bulshada isdhexgalka bulshada dad kale irdhaysan oon isla dhaqmaynin oo cudo kale qaba oon isla hadlaynin oo colaad ka dhexaysan soo dhexgalay waxaan curiyay fikradda la dhaho isdhexgalka bulshada waad ogeydeen inay kuuleysatay gobolkoo dhanna degmo kasta laga hirgeliyay waxaan curiyay fikradda la dhaho tiiraanya bixin dad Soomaali ah oo isdilay oo qaarkood la dulmiyey oo qaarkood haweenkoodii la kufsaday oo qaarkood dadkoodii lagu hordilay in hadli karin in sheegan karin kuwii sameeyayna ay joogaan waxaan runay barnaamij la dhaho tiiraanya bixin dadkaas in meel laysugu keeno ee hadlaan waxaan la kaashanay dadka Soomaalida NFV oo arintaas ay soo martay macallimiin baan ka keenay 17 degmo waa laga hirgeliyay 30 degmo kasta waxaa loo tababaray 32 qof waxaad ogtihiin qoraxdan weligeed waa jirtay ninkii keenay in nal laga dhigo oo magaalada nal looga dhigo ayaan ahay qofkii ugu haysana ha sheego waddanka Norway baan tagay wasiirka horumarinta caalamiga ayaan la kulmay maxaan idiin qabannaa magaaladii ha nalo nuuriyaan ama magaaladii ha nalo nadiifiyaan ama magaaladii ha nalo dhiso generatorro markaasaan generatorro ma awoodno maintenance-geeda kama bixi karno patrolkeeda kama bixi karno waxaan rabnaa in technology-ga qoraxda ah in nalo kaga nalo shirkada rabtiinkeen sida lacag ha noo dhiibin annaka sidiiba lagu bilaabay qoraxda in la adeegsado maanta waa la wada mahliyay gobol kasta ayay ka socotaa fikir aan curiyay buu ahaa oon ka miro dhaliyay waxaad ogtihiin waddankan 24 sano debdemis wax ku fagaray ma leh guryo dheerdheer baa ku yaalla debdemis baan keenay 4 baabuur ayaan ka keenay waddanka ingiriiska qaarkood waxay u maleeyeen inaan ku tabarucay oon soo iibsanay qaarkoodna waa ku tabarucay marbaa wuxuu tagay madaxweynaha hadda xil ka dhamaaday ayaa jowhar baa gubatay markaasuu wuxuu dhahay kuwa xamar u diraa ha la siiyo hal baabuur ha laga siiyo meeshii waxay noogu fadhidaa 12 kan ugu badan baa 12,000 oo pound iyo 4,000 oo pound oo lagu soo raray ku fadhiya magaaladii caasimadda ahayd oo 4 ku yar tahay ma dhihin kuwa kale ha loo gadee wuxuu dhahay kuwaan ha loo qaado jowhar la geeyo aragti gaabiday kamid tahay aragti gaabiday kamid tahay waxaad ogtihiin dareenkaygu waa ka sarreeya qabyaaladda iyo qabiilka iyo jufo waa ka sarreeya inkastoo awooddayda ay ku dhacay magaalada Muqdisho
aanan ahayn dowlad dhexshaqo ku lahayn waxa dhacday duufaanadii ka dhacay bariga shacabka Soomaaliyeed baan u qeylinay u abaabulnay 200 kun ayay degmooyinka soo aruuriyeen waxaan u dirnay gobolka bari 200 kun dadka xoolaha ay ka dhamaadeen si gaar ah in xoolaha loogu iibiyo wad ogtihiin daadadkii ka dhacay gobolada shabeelada dhexe waxaan abaabulnay shacabka Soomaaliyeed baan abaabulnay 200 kun iyo sahay iyo dhar iyo qalab baan u dirnay iyakana dareen Soomaalnimo ah way caasimadiina inay la dareento gobol kasta ay wax ka dhacaan bay ahayd waxaad ogsoon tihiin qof mas'uul ah iyadoo ayna jirin isla xisaabtan iyadoo ayna jirin isdabagal qasnad waxaan u imid ayna shilin ku jirin hal xaaqin ma joogin gobolka markaan tagaa xaaqin xataa wiil baaro geedkan gaari gacanka ma oolin shaqaaluhuna riyay iskaga ahaayeen markaan wareejinahay waxaan wareejiyey 400 kun oo qasnada ku jirta waan qaadan karay waana u baahnaa oo lacag ma haysan gurina ma dhisan 400 kun ayaan wareejiyey oo dollar oo ku jirta qasnada waxaan wareejiyey 2 bilyan oo shilin soomaali ah ayaan wareejiyey waxaan wareejiyey waxaanoo qalab ah macdaad culus iyo kuwo fududba waan wareejiyey ammaanaday tilmaamaysaa qofka ammaanadiisa tilmaamaysaa qofka ammaanadiisa qofka liidarka ana arrimaha meeshana la ka galay waddankeenu la yahay idin sheegaya waddankeenu wuxuu la yahay 2 arrin oo marka ugu horeysay hoggaamiye aragtileh ee aragtida shacabkiisa intuu la wadaago ku hoggaamin kara shacabka ka haysan kara ee haddana caqabadaha ka hor yimaada karti uga gudba leh laakiin asagoo aragtile markuu shacabka hoggaamiyo markii ay ka hor timaado kursigaaga ayaad waayaysaa haddaad tilaabadaas qaadid hadduu ka noqdo kartidu waa muhim ninka aqoonta leh ama gabadha aqoonta leh iyo qofka kartida leh kartida muhim aqoonta dad aqoon lahaa dhinacyaha dhigan kartaa laakiin karti ma keensan karaysid kartidu muhim weeye hoggaamiye karti leh aragti leh waxaa dheer ammaano leh waxaa dheer caadil u ah suuragal maaha haddaadan caadil ahayn codogdeen midna waa idinkaga degi waa kaftan qabaailka waaweyn ha dooranina qabaailka waaweyn 4 sano waxay ku dhammayn intay xil u raadinahayaan reerahooda intay saraakiil reerahooda ay raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan intay safiiro u raadinahayaan ay ku dhammaynahayaan ku lugoina wallaahi bayna shaqo idin qabanayna reerkooday ku mashquulahayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay joogtaa maalintii aad dooran lahaydeen ilaahay hortiis iyo ummadda Soomaaliyeed horteed aad ku dhaarateen inaad doorataan qof wax u tara ummaddan qof ka saara dhibka qof u adeegay wax qabta waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka siyaasadayda aan rabo haddaad i dooratiin hadduu ilaahay yiraaho waana idinka rabaa inaad i dooratiin hadduu ilaahay yiraaho haddaad waddanka u danaynaysiin eed rabtiin waddanka qof ka saara dhibaatadan ee intaan idiin sheegay oo sifo isku darsaday aragti dheer waxqabad cadaalad ammaano waxaan rabaa marka ugu horeysa waddankeena dhibaatadu xaggee ka haysataa leadershipkii baa eber ah leadershipkii ayaa eber ah maxaa soo labay cadaalad darro baahday ee ku baahday mujtamaceenna ee caadi noqotay ee qof kasta uu ogaaday inuusan cadaalad waxba ku helayn balse uu qof kasta oo Soomaaliya uu cadaalad darro wax ku raadiyo bulsho cadaalad darro wax ku wada raadinaysa waxba iskuma darsan karto isma aamini karayso waddanka ma wada yeelan karayso waddan kama dhaxayn karahayo ismana madaxweynana ma wada lahaan karayso cadaaladda ayaan ka bilaabaynaa annaku waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda waxaan miisaaniyad u samaynaynaa miisaaniyad gaar ah oo ayagu ay maamushaan oo ayagu ayna u hoostagaynin wasiir ayaan ku samaynaynaa si ay cadaaladda ummadda ugu soo celiyaan waxaan siinaynaa dhaqaale ku filan xaakimiinta dadka maxkamadaha jooga dhaqaale ku filan oo mishaar ah waxaad ogaatiin markaan duqa ahaa waxaan la shireeyay maxkamadda sare ninka haysta waxaan ku iri imisax qaalibaad haysataa anoo gubernatoora wuxuu dhahay 30 waxaan 30ka kiiba haddaan 5 kun siina cadaaladda bulshadeena ma iibsan karnaa ma idinka iibin karnaa cadaaladda bulshada haa buu dhahay wallaahi waa ugeey madaxweynihii waxaan ku iri 150 kun waa bishii 150 kun cadaaladda ummadeena ma ku iibsan karnaa
waxaan tayeynaynaa garsoorka Soomaalida waan tayeynaynaa tababarna waan u sameynaynaa waxaad ogtihiin xeer ilaalin baa jirta xeer ilaalintu waxaa loogu talagalay inay madaxweyne hoos tagto iyo inay prime minister hoos tagto iyo inay wasiir hoos tagto laguma talagalin waxaa loogu talagalay dembi kasta oo waddankan ka dhaca ha weynaado ha yaraado in ay dembi ku soo oogto si waddanka uu noqdo mid sharciga u sarreeyo ee ayna dadku sarreynin tayana ma leh aqoonna ma leh ammaanadiina ma jirto sababtoo ah mishaarkoodii inta la baahiyo ayaa loogu yeeray xafiisyada markaas ee kaasna dembi ha ku ogin kaasna dembi ku ogleleeyay bajet gaar ah iyo tababar gaar ah iyo waxaan kusoo kordhinaa khubaro tababara qolada CID-da la dhahay waxbaarta ayaan khubaro kusoo kordhinaynaa waxaan ka sifaynaynaa wax kasta oo musumaasuq ah iyo laaluush ayaan ka sifaynaynaa waxaan dhisaynaa nidaam adag oo ilaaliya hantida dowladda oo ummaddu isla leedahay hantida dowladda ummadda isla leedahay dhulkan hadda la bixinahayo iyo hantida dowladda waxaa isla leh ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto midka Hargeysa jooga iyo midka Burca jooga iyo midka Jowhar jooga iyo midka Kalgacyo jooga iyo midka Kismaayo jooga iyo midka Baydhabo jooga iyo midka Dhuusamareeb jooga iyo midka Galkacyo jooga iyo midka Boosaaso jooga iyo midka Garowe jooga intaba waa wada leeyihiin haddii caasumadda hantida dowladda la wareejiyo dadka hantida lagu wareejiyo caasumad ma noqonayso caasumad qabiil bay noqonaysaa caasumad ma noqonayso haddana waxaa laga dhowray dhulkii dhammaa ay dowladdu lahayd ee ummaddu lahayd iyo wixii ay isla lahaayeen ayaa laga sifeeyey waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada dhexdeeda waxaan abaabulaynaa bulshadu inay aaminto inay dhexdeeda cadaalad ku noolaan karayso inay isla noolaan karayso bulshadu dhexdeeda inay isla noolaan karayso ayaan abaabulaynaa cadaaladda bulshada waa inay ka timaadaa bulshadu ay aamintaa in dadka ka sarreeyana inuu sharcigu sarreeyo oo sharciga lagu dhaqahay qodobkayga labaad waxaa weeye amniga amnigu anigu sidaan u fahamsanahay waxaa weeye amni darrada waxa ugu weyn ee keena waxaa weeye laaluushka iyo musuqmaasuqa waddan laaluush oo musuqmaasuq ka jiro laaluush ka jiro amni ma noqon karo sababtu waa hay-adihiisa amniga la iibsanahaya musuqmaasuqa ayaan la dagaalamaynaa intaanaan shabaab la dagaalamin intaanaan argagixisada caalamiga la dagaalamina musuqmaasuqa ayaan la dagaalamaynaa waddanka amnigu waa nolosha bulshada iyo horumarka qaranka waddan aan amni ahayn ma jiri karo in laga sameeyo horumar amniga amni darrada dalkeenana aas-aas waxa uu musuqmaasuqa marka waa inaan musuqmaasuqa ka baabi'inaa meesha waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa iyo laaluushka iyo ee ku dhex jira hay-adaha dowladda aad buu ugu faafsan yahay waxaan tayeynaynaa hay-adaha amniga qaranka waxaan kala saaraynaa hay-adda sirdoonka iyo hay-adda la dagaalanka argagixisada inay isku dhex milmaan maaha dagaalka aanu ku jirno hadda dagaal fronti amaaha waa dagaal intelligency ah shabaab waan ugu dhex jiraan qaraxyay samaynahayaan aawa intelligencygeenna madaafici iyo kaarayaal miyaan u qaadanaynaa xaggay joogaanoo kaarayaal ugu qaadanaynaa waan kala saaraynaa hay-adda sirdoonka sirdoon bay noqonaysaa waana tayeynaynaa xuquuqda ay leeyihiin waa siinaynaa waxaan dhisaynaa ciidamo soomaaliyeed ee amni ah ciidamo laysuma dhiso ciidan ajnabina waddankaaga ciidan uma noqon karo ciidan ajnabi ah waddankaaga ciidan uma noqon karo dowlad kalena kuuma dhisi karto waxaan dhisaynaa ciidan qaran ee tiro iyo tayo leh tiro iyo tayo leh 20,000 oo ciidan ee kan ugu yar askariga maanta soo gala uu $300 uu qaadanayo 20,000 oo ciidan ee askariga ugu yar uu $300 qaadanayo janankan uu 2,500 qaadanay kan ugu sarreeya sidaasna ay u soo degaysay lacagta meeqa nooga baxaysa idin la tahay waxaa nooga baxaysa 6,500,000 baa nooga baxaysa qarankeennii inuu awoodi waayo 6,500,000 bishii doorashooyina lagu qarashgareeyo malaayiin ummaddan dembi laga gelahayo weeye ciidamadeenna waan tayeynaynaa qofna apology kama siinayno ugamana cudurdaarayno inaan ciidamo qaran dhisanno ciidamadeenna qaranka ma jiro waddan ciidan qaran lahay ee noolaan kara xuduudyadeennii baa furan xuduud aan ilaalino ma jirto sideen amni ku sugaynaa marka xuduudkeenni hadduusan ilaalsanayn sideen ummaddeenna amnigeeda ku sugaynaa haddii qofkii rabo iyo qofka soo galaaya anaan kala garanaynin labada sano ee ugu horeysa haddaad ii dooratiin xukunka hadduu ilaahay yidhaaho labada sano ugu soo horeysa 50% waxaan ka maarmi doonaa ciidamada amison waajibaadkoodana waxaa qaadanaya ciidan soomaaliyeysan ee tayeysan ee kalsooni ku qaba inay awoodda waddanka hayn karaan ama amniga waddanka hayn karaan waxaan diyaarinaynaa
waxaan diyaarinaynaa ciidan 4 sano markay dhamaanayso ciidamada amniga oo dhan laga marmo xuduudkeena in ay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaan dhahno dowladaha ciidamadeeda hadda soo galiyeen aan dhahno maxa salaama waa mahadsantiin xuduudkiina ilaalsada xuduudkeena aan ilaalsanayna laakiin xuduud furan qaran kuma noqon karayno qaran suuragal ma aha inaan ku dhisno qaran waxaan u leeynaa waad ogtihiin hay-adihii amniga qabiil lagu samaynaya hay-adihii amniga qof weligiisan amni ka shaqayn baa loo dhiibahayaa nin jeclays dartiis iyo qabiil dartiis ilaahay meerin ku dhaariya niman weligiis amni ka shaqayn marka loo dhiibo hay-adda amniga qaranka loo dhiibo waxay noqonaysaa waa fashil adaa fashil ka shaqeeyay qof aan hay-adaha professionalka a qabiil lagu xulahaya ma jiro qof kasta waxaa lagu xulahayaa qof kasta waxaa lagu xulahaya kartidiisa aqoontiisa ayaa lagu xulahayaa suuragal ma aha inaan qofka qabiil jagas caynkaasi ugu dhiibno qof soomaali ah qof soomaali ah qof soomaali ah oo karti u leh wargeedkan iga qaada qof soomaali ah oo karti u leh oo aqoon u leh oo soomaalinimo leh oo dhiiggiisu soomaalidu ku shaqaynayso dhallinyaradaas ayaan tababaraynaa ha ogaada ha kalsoonaada inuu soomaalinimo wax ku helay inuusan qabiil ku helin inuusan xildhibaan keenin inuusan wasiir keenin inuu adeerkiis uusan meesha u dhiiban inuu garto weye waxaan xoojinaynaa sirdoonka qaranka soomaaliyeed baan xoojinaynaa waana tababaraynaa waxaana siinaynaa wax kastay u baahan yihiin waxaan xoojinaynaa ciidamada la dagaalamaya argagixisada ayaan xoojinaynaa waxaan dhisaynaa booliis qaran waad ogtihiin weaknesskeenna dhibaatadana haysta waxaa weeye waddan kasta waddanka uu ka institution xooggan yahay ama hay-adihiisu dowladda ka xooggan tahay ayuu ka xoog badan yahay ma aha waddan kasta intuu khayraad dabiica ka badan yahay waxaan siinaa example waddanka congo DRC waa waddanka africa ugu weyn markii suudaan la kala gooyey uguna khayraad badan natural resourcega isagaa ugu badan haddana waa faqiir waa sabool waxaan siinaa singapore waa jasiirad yar 1959 bay xorriyadda qaadatay hal sana inaga horreysay from third world to first world bay noqotay khayraad ma laha biyaha macaan malaysia looga keenaa maxay ku dhacday waa very strong institution baa loo dhisay annagu isweydiiya institutions ma leenahay institutions ma lihin qaran ma lihin institution qabeli ayaa noo dhisan institutionadeena qaran ma laha qabeli weeye maxaad ku garanaysiin waxaad ku garanaysiin wasiiradan sanadkiiba hal marba la bedelahayo wasiir kasta reerkiis wasaaradda la geeyay keenahaya waad arkaysiin wasiir marka la magacaabo reerkiisa qofna kama jooga wasaaraddaas markuu asagu xilka qabsadana 700 waxay noqonahayaan reerkiisa nin kasta uu fiiriya meeshuu hadda joogo reerkiisa weeye waa institution qabeli ayaan leenahay institutionna ma lihin maadaama aanan institutionna lahayna waxaa waaye waddankeenna kama kici karo meesha uu fadhiyo kama kici karo waxaan dhisaynaa institutionna xooggan ayaan dhisaynaa oo ummadda soomaaliyeed ku kalsoonaan karta ee ummadda u dhexaysa sharciguna wuu sarraynahaya waxaan sugaynaa ciidamadeennu inay helaan xuquuqda ay leeyihiin karaamadoodaan soo celinaynaa waxaad ogtihiin ciidamadeennu hal uniform bay haystaan niyad jabka ku dhacaahee markay isgarab istaagaan ninka amison isgarab istaagaan ee dharkiisu taagan yahay ee kabihiisu dhalaalahayaan annagu hal uniform buu haystaa markaasaa qulayskaas markaasuu ku dhididhayaa markaasuu isagoo garaadihiisu gadugaduudan yihin buu qaanjeer ku leeyahay qorta markaasuu qaanjeer sarwaalkiisu leeyahay sababtoo dhar isaga bedela ma qaato kursiga saacaddan ku fadhiisto askari kasta 4 joog oo dhar uu qaadanaya xageed ka keenay ma dhahaysiin waan haynaa lacagtaas waddanka waa taalla waxaad ogaatiin dowladdii maxamed siyaad barre allah u naxariistay ee xoogi lahayd 10 jibaar baan ka dhaqaala badannahay maanta laakiin dhaqaalaheenna meeshu mara lama yaqaano waad ogtihiin canshuurta yaa qaada shakhsiyaad baa looga faa'iidaya canshuurta kofinka dowladda ma soo gasho waxaan samaynaynaa marka ciidamadeenna waxaan ka dhigaynaa ciidamo karaamo leh oo markuu ciidanka kale garab istaago ka muuqan doono siduu uga muuqan jiray awalba uga muuqan jiray xildhibaano xildhibaanada sharafta leh mudanyaal iyo marwooyin ummaddeennu shacabkeennu wuxuu ka kooban yahay qabaa'il qarankeennu wuxuu ka kooban yahay qabaa'il qabaa'ilkiibaa isdilay qabaa'ilkii markuu isdilay qarankeenni waa burburay sababtoo qaranka dhan baa wuxuu ka koobnaa qabaa'il dib u heshiisiin dhab ah ee qabaa'ilkeenna aan ku heshiisiinayno si aan qarankeenna u dhisno suuragalna maaha qabaa'ilkeenna oon heshiis ahayn inuu qarankeenna dhismo suuragal maaha ciidan qaran ma dhisi karno qabaa'ilka oon dhisnay oon heshiinin ciidamada qaranka oo hadda la sheegahayo raalli ma laga yahay ma la aaminsan yahay inay ciidan qaran yihiin iyo in kale ma la aaminsan yahay lama aaminsanaan qabaa inay ciidan qaran yihiin
حدود كأن يتجلى هاي إن الله إن هي توبية ما عم تيجي كران صارت عيدا كران لو ما عم يسنا عيدا كران أو قف كستو الصومالية قبيل كستو الصومالي وكرسونه كقبة أيام بسينا برشاد الصومالية ده وين الشين السينين سيدان وين الشينين أي ريبوب سيسن وين الشينين برشاد الصومالية وحن الشينين وحكرت الصومالية وحكرت الصومالية به الشينين هاي وحن بسينا هاي هذا الدولة دي نستوشنا ده بسينا دولة وناك نستشهد الدولة ده أيام قارب وبسينا وها جاجينينا وحلينا شقالها اللي يرد الصومالية ده باقي مدة أيكوا جامعة رفض وقصوا بحبنانك يلا محن كده معصنا هي وانجهينينا اللي يرد الصومالية وحكستوا صابرت أيام كجهينينا غاتيرته وحن دقمة كستي وقبل كستي أيام جينينا غاتيرته أيام جينينا كوا كلا وحن جينينا معلمين بان كده جينا شقاد قارن كمعلمين شقاد قارن كلا بس أنا أو لصينا هيقول نتبان كده جينا كوا كلا وحن كده جينا وحب برا فرصة ما أيام نص مينينا مرك هيدا ما يستانا waxaan siinaynaa qalabkii ay ku shaqeysan lahayn si ay u kobciyaan businesska yaryarka ah si ay u kobciyaan xildhibaano xildhibaanada sharafta mudan iyo mar weyn wadanka dhaqaalihiisu dhaqaale fiican buu leeyahay potential way in la kobciyo u baahan yahay waxaan gaar u kobcinaynaa waxaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka warshadaha yaryarka warshadaha yaryarka dadka sameeya ganacsatada sameeysa waan badbaadinaa waan ka ilaalinaynaa tartan dibadda waan ka ilaalinaynaa tartan dibadda waa ka ilaalinayna ila ay ka kobca hayaan oo ay tartami karaan waxaan dhiirigelinayna beeraha iyo xoolaha iyo kaluunkan aan tixgelinayna horumarka adeega bulshada tacliin free ah waxbarashada tacliinta ila dugsiga heer free baan ka dhigayna gobol kastana way gaareysaa caafimaadka aasaasigana waxaan rabnaa inuu qof kasta ku gaaro gobolkiisa iyo degmadiisa ay ku gaartaan aan ku dadaalayna mudan ayaan waxaan la dagaalamaynaa saddex aafo oo wadankeena dilay saddexda aafo oo dilooday wadankeena waxa waaye waa dagaalka musuqmaasuqa waa argagixisada caalamiga ah iyo dagaalada soo noqnoqday ee qabliga saddexdaas arrin waa la dagaalamaynaa waxaan rabnaa marka xil dhibaano mudan ayaa mar weyn haddii doonaysiin qof amniga wadanka wax ka qabta waxa dooranaysiin maxamuud axmed nuur tarsan haddii doonaysiin qof bulshada soomaaliyeed dib isugu soo celiya una cadaalad fala waxa dooranaysiin maxamuud axmed nuur tarsan haddii doonaysiin qof wax ka qabta dhalinyarada soomaaliyeed ee tahriibka ku baaba'aysa waxa dooranaysiin maxamuud axmed nuur tarsan haddii doonaysiin in qof dhisan in ciidan la dhiso dadkiisana la dhiso oo ciidamada xuquuqdooda la siiyo waxaa dooranaysiin maxamuud axmed nuur tarsan haddii doonaysiin qof dhisa bulshada cadaalad ku dhisan waa maxamuud axmed nuur tarsan ee doorta haddii doonaysiin qof soo celiya waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo caafimaadkii aasaasiga waa maxamuud axmed nuur tarsan doorta haddii doonaysiin qof soo celiya caafimaadka aasaasiga ah waa tarsana doorta haddii doonaysiin qof taakuleeya agoonta iyo naafada ee dadka da'da ah iyo dadka tabarta yar waa maxamuud axmed nuur tarsana doorta maanta xaaladan taagan walaalayaal si fiican u fahma ninka asagoo gubernatoora gobollada kale u gurmaday maanta tarsan hadduu madaxweyne ahaan lahaa abaartan ma dhici lahayd abaartan waa dhici lahayd laakiin abaar sidaan meel loo negligensigan meel lagu samayn lahaa ilaahay baan idinku dhaariye ilaahay baan ku dhaariyay ninkii xoolihii intay ka dhamaadeen isdilay ee soomaaliga ahaa ayaa dowladu ahaa ninka aad sawirka la soo dhigay ilmihiisii aasahaya ee naagtiisii aasahaya xoolihiisii dhamaa aasahaya ayaa dowladu ah ilaahay baan ku dhaariyay dowladdaasi malaayiinta ku bixinaysa tuuganimada iyo laaluushka ku bixinaysa iyo dadkaas ay dhammaanahaya ka warrama xaaladdaas ka warrama aan ku jirno xaaladdaas waxaad u baahan tihiin mas-uuliyad baa aakhiriya adduunba idinka saaran aakhiriya adduunba mas-uuliyad baa idinka saaran mas-uuliyadda idinka saarana waxaan rajaynaya inaad gudatiin qof kasta wax qalbigiisa ku jira inuu bedelaan rabnaa qof kasta inuu dadka meesha yimid qofka ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsanee uu isleeyahay markaas ciqaabo mudanaya laaluushkana waxaan idiin sheegaa laba oday laba culamaa waxay ka iftoodeen sheekh shibli wuxuu dhahay baan idiin sheegaya wuxuu dhahay laaluu lacagta ninka idin laaluusha hadduusan mudnayn wadanka inuu madax u noqdo ha u dooranina hadhow saddex kafaaraa kaaga filan buu dhahay kafaara saddex maalin oo soonta ayaa kaaga filan buu dhahay sheekh qardaawina wuxuu dhahay lacagta laaluushka dadka idin siina waa lacagtiinii iskoolaadka iyo biyaha macaan iyo caafimaadka la idinku samayn lahaa lacagta ka qaata laakiin lacagtaasi xalaal waxay tahay haddaadan u boodin oo qofka saxda u boodin lacagtaas xalaal weyn laakiin haddaad isaga u boodin lacagtu xaaraan weyn lacagtu ay tuugada qaybinaysa qaata anigu lacag iguma ogidin inaan qaybiyo laakiin waxaan idin hayaa waxtar waxqabad aragti dheer kartidii ammaanadii intaas baan idin hayaa mudan ayaan waxaan idinka filahayaa oon idinka codsanahayaa codkiina si sharaf leh ee laaluush ahayn
وضنيات أين أدعوك إن يقصيسين لأن يرادنا وحنا لنا مستقبل كينا يان لا دومينين هداد ما أنت اللي علوش وحكتورتين مستقبل كيني بعد إيب ستين أجادة مستقبل كي المهنة إيب ستين أجادة هل يسكجرو وحر ربا إن أدماره دورك كواد أن ترتم بالله يلسو قلنا نمبر ون يقدر كتير مرة بعد دويلة هي روا ما هتسمتي